dadkeedii markii uu yimina wuxuu ihi ku hor gowrac magaalada, baaqigiina halkaa birta lagu mariyey, reer samarqanda markaa naftii baa isugu timi. Reer samarqanda naftii baa haysata. Reer samarqanda waxay isku dayeen boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu usii dhiga oo uu meeshan kaga tegey. 50,000 ee askari ee meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. Tiradu wax ma tarto ee dadka tayadiisi iyo iimaankiisi iyo intay alla rumaysayin baa wax badan tara. Magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey, go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey, ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey. Waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo dabadda ku dagaalamo. Dabadda uma bixine, magaaladii gudaheedii buu galay, qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay. Isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan. Dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo, waxaa la isku dayay in la qanciyo. Fula baqacarar iyo dacidi ma joojin karto. Waa diideen, waxay aqbaleen samarqanda, magaaladii samarqanda la odhan jiray, inay yana dhiibaan. Dadkii markuu sidaa arkay, culammadii iyo dadkii baa wada hadlay, waxaa la yidhi war kuwani askarna maa xidinayna difaaci maysa, aan isdifaacno, aan wax iska celinno. 70,000 ayaa markaa soo baxay oo dadkii magaalada deganaaya, sheefoodiyo war ma wada qaato, yidhi waa isdifaacayna. Dadka kani waa dad xamaasade hayso, laakiin maaha dad military trained ah, dad ciidannimo loo tababaray maaha. Waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco, waayo waxay ogyihiin magaaladii dhammayd ay isdhibtee bukhaaro ahaydba sidii loo galay. Marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihiin idinkoo soo jeeda dhinta. Waa soo baxeen. Jenkis Khan waa khabiith taktiyahana. 70,000 markay soo baxeen oo u garanaya inaan ahayn raggii milatariga ahaa ee dhabta ahaa, ayuu wuxuu sameeyey taktiik dagaal oo ah aanu baqa cararo. Dadkii markii ilaa isku soo baxayba wuu baqa cararay. Ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan. Baqacararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararay oo tegaya, laakiin xeelad dagaal buu wadaa ma rabo. Waa soo baqacararay. Dadkii awalba xamaasadaysanaana waxay islaahayeen, wallahi waa kaa gaalka idiin jabay, seeftaa lagala daba cararay, waa laga soo daba agumay. Ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay. Dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay, ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen, waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo madadka ay ka heli lahaayeen. Dabeetana labada dhinac baa askartiisi ka gashay, 70,000 madaxa laga jaray. 70,000 ee soo baxay, 70,000 madaxa laga jaray. Dufca waaxida mar keliya 70,000 oo reer samarqanda ah oo intoodii iimaanku ku jiray wax isbaday ah iyagana la gumaaday. Maxaa soo hadhay? Magaaladii buu ku soo noqday markaasi oo go'doomiskii buu ku bilaabay. Ciidankii 50,000 ee war dagaalama looga taag waayo gudaha ku jiray, Jenkis Khan bay la xidhiidheen, waxay dhahdeen way isdhiibaynaa laakiin nabadgelyo na sii. Dadka intii kale magaalada ku hadhay way diideen, war saana si maahabaa la yidhi. Qoladii ciidanka ahayd way ku adkaysata. Tataarkuna wuxuu yidhi nabadgelyadaan ogolay. Dabeetana albaabadii magaalada ay qasab ku subeen, qasab bay ku fureen. Waa askar shacabtana ka adag. Waa halkii gabayaaga carbeed muxuu lahaa, asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga buu yidhi markaa way arkaana waa libaax, dagaal markuu dhacana waa goraya buu yidhi, cararaya.
waa askar shacabkan iyo masaakiintana ka adag halka raggu isku haya marka la taagana calanka cad bay geynayaan dadkii waxay ku qasbeen albaabada in la furo magaaladii samarqanda ahayd albaabadaa loo furay dabeetana Genghis Khan iyo ciidankiisii baa yimi wuxuu yidhi shuruudda heshiiskee nabadgelyada ku helaysaan waxa weeyaan kow hubka soo dhiiba iyo fardaha iyo xoolaha idinkana waxaan idin gaadhsiinayaa dhul nabada iyo meeshii aad rabteen waa ciidankii dee dowladda marka wuxuu leeyahy wixii hub ah iyo fardo iyo dawaab a rarataan xoolo wixii ah la soo wareejiyo idinkana waan idin geynaya waa idin kaxaynayaa dhul nabada meeshii aad doonaysaan baan idin qadabad siinaya waa rag dee jabay yacnii fulaha fulaha haddii inan yari u hanjabo inanka yar xooggiisu uma muuqdee digdigtiisaa u muuqata waa jabeen nimanka kani maadaama ay jabeen hubkii iyo wixiina waxay idhaahdeen waa kan naga qabo ciidanku wixii uu hub haystay meel buu ka dhigay waa nidaamkan maantaba la isticmaalay cunaqabateyn ku soo roga hubkaa laga dhigo iyoaan waxba laga yiminin waa kan maanta dambena oo lagu duulaa marka wax walba waktiga laga dhigo hubkoo dhan markii uu ka dhigay ayuu magaalada soo galay dabeetana wuxuu amray in raggooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda kuwan waxba inaan laga sii dayn ee la laayay magaalada tan wixii xoolaana la qaado dadkana in la cadaabo ilaa iyo xooluhu halkay ku qarsooyeen inta ay ka sheegayaan dumarka iyo caruurta wixii in la adoonsado la kaxaysto aan u cuntamin ee ama weyn ama xanuunsan ee ama kuwaana ma wadwadi karnay ha la dilo jaamica magaalada masaajidka ugu weyn ee magaalada ku yaallana ha la gubo Genghis Khan magaalada tan dhulkuu la siba bukhaaro wixii ku dhaceen samarqanda imikana sidan ay u socoto cid muslimo oo soo caawisay oo soo kacdayna ma jirin boqor yaroo waliba wuxuu isla haddii adigu dowladdaadi yarayd iyo xuduuddaadi iyo intaadi iyo askartaadi iyo waxaa gabaad haysataa reer hebel baa la laynaya adiga maxaa kaa galay bale waxaabaa laga yaabay inuu ku farxayo dee dagaallo horay wada galeena way sahiyeen waxbaa la yaabin waa wax maanta dunida ka socda une faluujaa la liqaya inta kalaa daawanaysa falastiin baa la liqaya inta kalaa daawanaysa waa nafsi shay Genghis Khan magaaladii samarqanda la yidhaahdo samarqand ayuu fadhiistay dabeetana wuxuu yidhi magaalooyinkan iyo layntooda tani wakhti badan bay iga luminaysa magaalooyinka kan iyo layntooda wakhti badan ayaa iga luminaysa ee maxaan samaynayaa labaatankii kun ee ciidankiisa uu raggii ugu khatarsanaaya ayuu soo saaray dabeetana wuxuu yidhi dowladda tani jabtay ee waxaan rabaa Muxamed ibnu Khawarizm Shah madaxiisa in lay keeno boqorkii ha laga daba tago wax kaloo aa eegtaan yay jirin socda boqorkii baan idiin dare isna wuxuu degay samarqanduu iska degay utlubuuha ina kana walow tacallaqa bisamaa buu yidhi bay dhaahayn meel kasta uu jiro ninkaas raadiya samada hadduu qabsadaha ka hadhina waa istihzaa bilmalaayiin ilmuslima u fiirso waa 20 kun oo askari dowladda dhan oo 2-3 magaalo laga haysto intii kale dhexda ayuu u diraya waa caasimadii waddanka meeshuu ku socdaa 20 kun baan u diray marka kan soo qabta buu yidhi madaxweynihii waddanka ninkii Muxamed ibnu Khawarizm Shah ahaa waa kii cararay magaaladiisii Orjanda la odhan jiray buu tegay wixii uu ciidan urursan karo uu urursaday meeshii buu isu joogay wakhti yar ma intaan la joogin waaba tataarkii oo xiimaya muslimkii oo dhan soo dhex jeexay
أورغندا مريا أورغندا وحمرة نهر الجيحون كينو شيغين وبيغا مركا دنكي سجل بيت داي مغالا دو كتالا دبتنا وبيغا سد وين بولي يعني وحولي هاي بيحرين وين اي ماشا كسمستي labaatankii kun ee askari oo yaacayo tataarka ahaba soo galay dhinacii baribaysa soo taageen wabaa ka xiga magaaladii say u tallaabi doonaan qolada tani waxay arkaan mar haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan ciidanaha doonyana ma joogaanoo meesha wixii yaallay waa laga qaaday lama rajaynaya in cidi ka soo tallowdo taktik milatari bay nimankan inay isticmaaleen markay meesha yimaadeen waxba waayeen looxaan bay dhiseen dabeetana harag bay ku dahaadheen loox xeedho kale la sameeyey harag baa dabeetana lagu dahaadhay wixii qalab ee ka qoyeeyey oo dhan baa lagu guray dabeetana fardihii baa laga daadegay faraskaa webiga lagu ridayaa ninkana farasku dabada qabsanaya looxan weyn iyo waxaana gacantu ku qaadaya farduhu waa dabaal yaqaaniin faraskaa dabaalanayo ka tallaabaya askariguna faraskaasu dabada haysanaya askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa bahashan dhan buu jiidayaa looxannana alaabtu saarantu jiidaya nidaamkaasay kaga tallaabeen labaatankii kun ee askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaan loo tallaabiyey intii waxaanoo ciidani soo tallaabayeen xaggee lagu maqnaa dowladda mukhaabaraadkeedii mee miyaa la hurday sidee wax ahaayeen lama garanayo maxamed khawarzam shaah iyo ciidankiisii wuxuunbay dhaa kala qaadeen nimankii ciidankii tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kale taagan maxamed khawarzam shaah markuu ogaaday in lasoo tallaabay koox ciidankiisii ka mida iyo waxbuu ka haystay waa dhaqaajiyey waa ka baxay magaaladii isagoo aan waxba egin ibn athir wuxuu leeyahay warahala maxamed khawarzam shaah laa yalwi calaa shay-in fii nafarin min khaasati cidna isagoo aan dib u egin waxoogaa yaro kooxdiisii uu ka haystay dabeetana wuu baxay wuxuu qabtay nisabuur nisabuur waxay ku taallaa koonfurta arjanda ayay ku beegan tahay maadaama uu cararay ciidankiina madaxdu da hadday kaa carartay ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday laakiin labaatankan kun ee askari nidaam ayuu ku soconayay ninka jinkis khaan la yidhahda awaamirta sideeday u fulinayaan ma odhan magaalooyin gala cid qabta aniga ninkaa ii doona bay yidhaahdeen ciidankii markuu kala yaacay ninkiina uu baxsaday magaaladii may eegin odaygii cararay bay ka daba tageen magaaladiina waa iska dhaafeen madaxweynihii waa rooray wuxuu rooraba magaalada naysaabuur la yidhaahdo oo koonfurka xigta ayuu yimi kooxdanina waa ka daba timi waxba may dilin waxba may boobin waxba toona toos bay u socdaan muslim tiro badan bay dhex marayaan muslimka laftiisiina waxay sidhaahdeen warbeladan haddii ilaahay idinka badbaadiyo baa isku taataabin inay iyana haydan dhaafaan iyana cidna ma taabtaan muhimmadooday u socdaan dadkii iyo askartii iyo wixii kale meel kaga soo horbaxaana nimankana aan idinba taabanin idana ha taabanina la yidhaho jidkaa loo baneeyey jidka markii si fudud loogu baneeyey odagii bay daba jabacsadeen intii aanu ciidanba urursanin ayaa warku soo dhacay ee odhanaya naysaabuur nimankii waa dul taagan yihiin labaatankii kun ee askar oo xiimaya naysaabuur bay joogaan markuu warkaa maqlay madaxweynihii waxoogaagiisii intuu urursaday ayuu maazandaraan magaalo la yidhaahdo taw ugu siiyey waa ka baxay tiina waa eeraan oo magaalo ku taalla naysaabuur markayse soo taageen baa la yidhi madaxweynihii waa baxay kumay weecan magaaladii odagii bay ka daba tageen magaaladii iyana waa iska dhaafeen madaxweynihii sidii uu ordayay wuxuu soo galay